هل أسكر أيها كوغيري يوضي صدن يصدح كلانا ويكوغ داوع ميان شيل غاري أو عيدا ما كترسان بوليس كبون تولانا يكوغلين ديغان كبور سالاح يقبل كمدوغ والبحنا مرتاسو كسابسان وحاينو يغا يوريا هيغا عبد الرحمن آذان شري صدني يا صدح قاف يا كل عوام ما يهلا سكرينا وكوجير يودي كدي مركي عيدا ما كي يمد حردا تابر هذا عيدا ما دبنت لانا يا أبقى عليه وقاري كل رك مدي مير دولات كا كالبيت كحكتها دجان كبرس على حو كتر سن قبل كمدوج كويو توانا أسكري وكم دها عيدا ما دايا لو قاعدة مجال ما دحدا قبل كمدوج يا قال كعيوسي حردا وضع عافي ما لو لا تعالو مدح عافي ما تكا دجان كبرس على عبد الساق عبد الساق يا كور بحيي حردا عافي ما دا عيدا كا كوسجان isbitaal ka deegaanka bursaalax waxaan ka hadlayaa wixii saaka dhacay oo ka dhacay magaalada bursaalax iyo deegaankeeda meel loo weeyahay waxa dhacay saaka gaari ciid saaray oo raran oo waxa jagaa dadkan meesha loogu yimid goobta loogu yimid 34-11 baa lagu gudbinay 23 waa joogan hadda oo goobta yaalin hal qofna waa dhintay waa meel loo xusaaray tiradoodu guud ahaan saas ah والسيد ولا تعاشين يسيد ده وجر متين يبقى الكور هنا يدا وحان ولا تعال يسيبنا لما أسر هيسان وفنتي وجر من مجالهن قدومية هري قبل كم دوق محمد يوسف جامع تيجي يا قدومية هدجان كبرص على عبد الرحمن عبد الله أي أسيب ده شيرها وجر بحي حال ده عافي ما ده عيدا كي ساك شلك كوك جلاي دولت كدجان كبرص على حو كتر سن قبل كم دوق قدومية هري قبل كم دوق أي تعسيب ده رأي هلدي أصحابتي وكجيري وده سركال كي ساك كل انتي شلك جاري كده عاي دجان كبرص على حو عيدا كي تبرك أو صار ما ده بوليس كه حال ده تبرك عيدا ما ده بنت لاني أبقى له قبل كعين يا ساك أرون أباريه صلاة الصبح واحد قال كرر رقم ده دجان كبرص على runtii ilaahay waa u saaba googlay hal askari oo sargaalaha xidigla jaamac ali allah uu naxariis ayaa ku geeriyooday waxa ku dhaawacmay 33 askari 22 kamidana bursaalax baa lagu daweeyay xaaladoodu waa fiicnayd waa iska sahlan tahay 11 waxa loo gudbiyay magaalada gaalkacyo dadka deegaanka bursaalax runtii ilaahay subxaanahu wa ta'ala ha sharfe aad iyo aad u dadaalay ayaa goobtii waxaan gurmad ay ugu tageen gaarigu yaalay dadkii halkaas laga soo daad gureeyay maamulkii iyo ganacsatadii iyo culimada diinkii dhalinyaradii bahdii saxaafadda bahdii waxbarashada bahdii caafimaadka dhammaantood waa la isugu tagay wixii gargaar ay u baahnaayeen iyo wax alla wixii ay u baahnaayeen oo dhammaan loo dhammaystiray ciidankaas haddana xaaladda ciidanka intii dhaawac ahayd oo sahlanaydna aad bay u fiican tahay intii kaloo caafimaad qabtayna waxay ku sugan tahay magaalada saldhigga booliska ee deegaanka bursaalax ayay degan yihiin xaaladdaas guud ahaan waxay ku soo dhammaatay guul iyo si wanaagsan intii u gurmatayna waa mahadsan yihiin ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inuu ilaahay u naxariisto intii bugtana uu shaafiyo intaas kabacdi dhammaan dadka reer bursaalax waxaan uga mahadcelinayaa sida quruxda badan oo diiran oo ay dadkaas uga qayb qaateen kii dhintay kuwa dhaawacaayo la qaaday iyo kuwa yaal isbitaalka ilaa iyo saaka hooyooyinka waxgaradka dhallinyarada ardayda mutacalimiinta bahda saxaafadda mid ka mid ah askartii dhaawac uu soo gaaray ayaa warbaahinta uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen saasiyada dhacdadan ay naga dhacday xalayta markii ahayd kowdii habeen oo aanu kusoo baxnay dugsiga abqaale saaka tomorrow morning alaasi markaanu maraynay bursaalax oo barkadaha koonaha aanu maraynay baa gaadhigu nala gudoomay gaadhigu islama kaaya rugrugan barbarkii uun loola dhacay ba loola jiibso wax yacnihi iminka dhaawac oo halisa oo iminka 7-8 nin baa jiray iyagana gaalkacay ayaa loo qaaday cabdiraxmaan aadan shire somali channel tv gaalkacay